daraawiishta galmudug oo maanta howlgalo ka sameeyay deegaanada ah koonfurta gobolka mudug ee maamulka galmudug oo ciidamadu dhaqdhaqaaq kala duwan ka wadeen. ciidamada daraawiishta oo howlgallada maalmihii ugu dambeeyey waday howlgalkanna ka sameeyay deegaanada maamulka galmudug ayaa maanta howlgal amniga lagu xaqiijinayay ka sameeyey deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka mudug ee maamulka galmudug. deegaanada ciidamada sida gooniga ah ee howlgalladu ugu sameeyeen ayaa kala ahaa sida Hariiri Dheere, Cimaamad iyo Shabeello oo dhammaantoodba hoostaga maamulka galmudug, gaar ahaan gobolkiisa mudug, xilli halkaasi ay ka dhacayeen falalo kala duwan oo liddi ku ah ammaanka guud ee gobolka iyo magaalada xarunta u ah mudug ee Gaalkacyo. ujeedka howlgalkan ayaa ahaa xaqiijinta amniga deegaanada koonfureed ee gobolka mudug. saraakiisha daraawiishta oo ka warramay deegaanada ay maanta gaareen ayaa sheegay in howlgalkooda uu ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada koonfureed ee gobolka mudug, waxaana sidaasi oo kale ay sheegeen inay sii wadayaan inta laga xaqiijinayo ammaanka deegaanada gobolka mudug ee galmudug. horey ciidamada daraawiishta mudug ayaa sameeyey howlgallo noocani oo kale ah oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka mudug iyo galmudug oo magac ahaan wadaaga galmudug. Zikriye Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.